السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ميل كستو تشوكتان وحد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قد بدأ دورك هيغا حلقا نتكو داوان دونتان نوحا كاميدا دولة دا يتوبيو بينيسي ورك سابسان دولة دا صوماليا مدحوينها حلقا كسي دقية دالكا كيني يهورو كنياتا وشيغي حلقا وكوري تينيو حلقا مدحوينها عصب إلا دورتي ويليام روتو daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasan waxa ku daawan doontaan warkeena fidsa wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Ethiopia ayaa ka hadashay warbixin ay sheegeen in aysan sax ahayn oo ku jirta barnaamij laga sii daayay TV-ga dawladda Ethiopia oo ku baxa afka Ingiriisiga warbixintan oo ku saabsanay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sii daayay salaasadii shalay warbixinta barnaamijka ku jirta ma ahan mid ka tarjumaysa siyaasadda dawladda Ethiopia waxayna xareer marsan tahay xidhiidhka labada dawladood ayaa lagu yiri qoraal la soo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Ethiopia warbixinta laga sii daayay telefishinka ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in TPLF ay isku dayayso in dawladda madaxweyne Xasan Sheikh ay qaadayso tallaabooyin halis ku ah danaha dawladda Ethiopia haddii taasi dhacdana ay keeni karto inuu abuurmo urur ka khatar badan Al-Shabaab isla markaana uu ku lumin karo xulafada gobolka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in marka guddiga doorashooyinka qaranku soo saaraan saddexda xisbi qaran ee cusub la gali doono doorashada madaxtooyada. Madaxweynaha oo qasriga madaxtooyada kula dardaarmay todobada xubnood ee guddiga doorashooyinka kadib markii uu hortiisa ku dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in dalka ay ku soo wajahan yihiin laba doorasho, kuwaasoo kala ah doorashada wararada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada. Sidaa daraaddeed, xubnaha guddiga loo baahan yahay inay u dhabar adeegaan gudashada waajibaadkooda ee ah inay qabtaan doorashooyinkaasi marka saddexda xisbi ee cusub soo baxaana la geli doono doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu hadalka ugu jeediyay xubnaha guddiga doorashooyinka ku caddeeyay in looga fadhiyo hirgelinta laba doorasho ee ururada iyo madaxweynaha oo uu xuseynay midda ururadu soo horeyso. Marka hore waad habraynayna saddexdii xubnood ee maanta horal reebay waa kow qof loo magacaabay oo dhammaan intii fadhida ay gacanta siisay waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego qorfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaaray inay ku jirto danta qaranka iyo hawlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin todobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lahaa ayaa jid bixinaya. Dadkoo dhan masxalayay maanta waxay ku seexdeen waxaa jid bixinaya komishanka baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolka qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay labadiiba idinka soo yeedhaan marka oo idinka soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxa idin yeela horta marka hore waxaan waaya aragu nahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee adigoo socdaan waa inay hor maxay noo xeera. Marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qirsa kato haddii reference ma la waayo way safgaran waayaan. Taa ka digtoonaad oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo bannaanka jooga isla heshaan. Idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u danasho samaysta. Laba, hawruhiinni waa gudagalaysa. Waxa u horreeya la idinka sugayaa oo anaana ka sugayaa amaka doorashada madaxweynaha goorma la gelaya? Goormaa diyaar garooba? Erag kale diyaar garoobe? Qaranku way taas isku haystaa. Dusheenay taalla. Hawsha hadda ka gutaan waxa soo haraysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo waqti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyaduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulan. Waa mar olo lagu jiro dadku culoobayo.
marka la soo baxay dadkii la heshiisiinayay iyadoo intii hore laga buuxiyo buuqayo oo dhaqaale yaraaye ay taageen yaraan wax ku qabsan lahayn taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa markaasay isku arbush weyna cid walba way ku dee buuq badanta laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladda waafaqsan way barteen wadaga arkaya ingiriiska saddex sano afartan mid meel bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan sitan dhaqaalena way u haya dadkuna u taabaray inagu dhaqaalo u hayno doorashada ku hawl badan aad bay dalka dhiigbaxa weyn waxa dhiigbaxa maskaxdii dadka wayna ku celoonaa doorashada kambeen ka yar si foolxum inagu celoona xataa waqti aan ku neefsano oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo saasaan isu raaciyay waagi dhaweyto labadii doorashoe hore tallaabo wanaagsan ba wixii harana waa la isku geygeyn karaa laakiin iminka waxaan ku jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira laba doorasho iyada duliyaa loo qaadaysa mid waa tii xisbiyada markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya ururada cararayaa madaxweynay doonaya ma dhici kartaa inaa ururadu ururo sameeya madaxweyne ugu dumbaysaana dib usugaa contexka sharciga maa diiwaangelintu haddaba labada way saamaysaa marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka una socoto shaqaalada aan u sameyno gobolada la geeyo aydan hoos timaado oo si joogta u maamushaa iminka maxaa dhaca commissionka marka doorasha cadiis daba iska nastaa waa fareda two three years baan hawl badan qaban commissionka marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisiyaal ilaa distrigyada taga oo shaqaalihiina ah oo dhaatadiina ururiya oo protective ah security daatadiinu ay tahay dee protective dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara laakiin mar qura lee diiwaangelinta ha galo waa 8 million dollar 8 million baa ku baxa ama 7 million haddana doorashadii baa laoranaya hala galo waa 7 million kale 4 million waa security-ga iyo bibarka waraaqaa laga shaqeeya intaa idinku baahantihiin intaa in lagu kala ku baxaysa oo security ka badan dee daryar weyn oo waxba hayn abaara iyo qas iyo ku jira marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub idinkoo hore uga shaqeyn idinkoo waaye arag u lahayn badan cilmigoo tan meel baga inaad ka fikirtaan war haddii aynu doorashada dalka lainoo saaray sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeya positivekoodana loo qaata markaase waxaanoo buuq inaga yaraanaya haddii kale intii doorashanu galo waa iskooda mid uun marka la galayo waa daqaal iyo qolo iyo buuq marka laga baxo waa inta lasii qabaji waaba routine bini aadmuna dee wuxuu qaataa waaye arag ou ka baxa ay hob inaad taa xalisaan suurda aynu heshaan fishan ka dheera yeelataan anugu wadala shaqeynan gacan buuxaa naga helaysa hawlaha wixii fudeynaya waxaynu antaag waayen intaa iyo wada shaqeyn wanaagsan dhammaantii soo dhawaada dee idinku baa la sugaya imaka qaranku idinka sugaya kolkaasaa expectation badan wax badan baa dhakala siinaya iyadoo taagtiin looga hadalka madaxweynaha ee ah in doorashada madaxweynaha la qabanaya kadib doorashada ururada siyaasadda ayaa ku soo beegmaya xilli dalka ay ka taagan yihiin khilaaf salka ku haya ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada oo ku muddaysan 13 November 2022 iyo doorashada ururada siyaasadda xisbiyada mucaaridka u celiya waddan oo isku dhinac ah ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto halka madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay doonayaan in doorashada ururada soo horeyso laakiin khilaafkaas oo aan weli xal loo helin ayaan loogeyn halka uu ku dambayn doono iyadoo sidoo kalena la hadal hayo suuragalnimada in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweynaha dhowaan la doortay ee kenya william ruto ayaa sheegay inuu wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay madaxweynaha xilka kasii degaya uhuru kenyatta kaasoo la xidhiidha xilliga kala guurka william ruto ayaa sheegay inay ka wada hadleen doorashadii dhowaan lasoo gabagabeeyey ee isbeddelka dimuqraadiyadda ee ka dhacay dalka kenya kenyatta oo taageeray musharaxa la tartamaya ruto ee raila odinga ayaan la hadal madaxweynaha cusub ee la doortay tan iyo markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii guud ee dhacday 9-kii bishii ogost ee ina dhaaftay waraysi uu
siiyay warbaahinta isniintii kadib markii maxkamadda sare ay xaqiijisay inuu ku guuleystay doorashadii guud ee dhacday. Madaxweynaha la doortay wuxuu sheegay in aysan wada hadlin labadooda muddo bilaa ah. Isla maalintaasi madaxweyne Kenyatta ayaa waxa uu soo diray bayaan uu ku xaqiijinayo in si habsami leh uu u sameynayo kala guurka awoodeed isaga oo aan xusin rood. Qaar ka mid a dadka Kenyaanka ah ee khadka internetka rayga isku dhaafsaday ayaa Kenyatta ku dhaleeciyay inuu yareysanayo guusha rood. Dhinaca kale, madaxweynaha xilka wareejinaya Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu door bidayo in madaxweyne loo doorto Raila Odinga, isagoo sheegay in weli shaqsiga uu taageersan yahay uu yahay Baba Raila. Hadalkan Kenyatta ayaa ku soo beegmay xilli maxkamadda sare ee Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha sida rasmiga ah loogu doortay Kenya. Madaxweyne Kenyatta oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday ismaamulka Kajiido oo ay ku kulmeen madaxda la doortay ee ku soo baxday isbahaysiga Azimio ayaa sheegay in haddii Raila loo dooran lahaa Kenya ay cagta saari lahayd waddo toosan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in 13 Sebtembar uu xilka ku wareejin doono madaxweynaha la doortay William Ruto si waafaqsan dastuurka dalka. Hadalka Kenyatta ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha dhowaan la doortay ee Kenya William Ruto uu sheegay inuu wada hadal dhanka telefoonka ah la yeeshay madaxweynaha xilka kasii degaya ayna ka wada hadleen sidii uu xilka ula wareegi lahaa. Sidoo kale, William Ruto ayaa sheegay inay ka wada hadleen doorashadii dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo isbeddelka dimuqraadiyadda ee ka dhacay Kenya. daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intan warka warkaya kulmi doona waxaan kaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ku soo dhowaada shirkadda Border Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub. shirkadda Border Mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. saamigaasoo socon doona muddo 3 bilood ah, bilaabmayana bisha 7/2022. shirkadda Border Mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. haddaad mar un xiisaynaysay inaad shirkadda Border Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.